بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم حفلة دنوامد نبت قليو وامد مارتي حانتي لسوق دونسين ايو وامد لقاقا ورما ايو وحي ماشا كتشري لومي كتشري يارنتي نبت قليو ده دادك السماحة تشعل وناقة تشعل وحانوغو بشارين اينا ارنتي هل كان لغو هايي اني وناك سنتهاي ان شاء الله تعالى انا كرد شاين اينو ان لغو ولا لوبو ان لغا حساب تمو in laga wada fadhiisto in la isaga yimaado waxaana sida ka wada shaqeynaya gudiga dhaxdhaxaadka ah ee deegaamadan iyo wax garadkii labada beelood ba arinta ka wada shaqeynaya dadka maaragtay colaad u taabatay ama dadka qoriga sitana insha Allah taala waxa u taliya wax garadka labada beelood wax garadka labada beelood waxaanu ka haynaa war wanaagsan iyeynay xakameynayaan iyayna nabad doonayaan waxaan ugu baaqayna qof kasto arintaas ay qusayso sida horeba loogu baaqay Ilaahay inuu kaga cabsado wiilka qoriga sita ee qoriga la ordaya inaannu ku cayaarin aakhiradiisa iyo adduunyadiisa inuu noolaado walaaladiina la noolaado saasaan ugu baaqayna dadka wanaaga jecel waxaan ugu bishaareynaa arintaas inay wanaagsan tahay anagu intaanu ka ognahay sidaas aad ogaanaysaan dadka wanaaga jecelow waa idiin taala hawsha ergada culus ee ay haysataa waa idiin taala walaalihiina dhintay ee tacsiyada u baahan waa idiin taala kuwa dhaawacmay ee cusbitaalada yaala ee walaalihiina ee dadkiini waa idiin taala waxaan idiin wanaagsan intaba inaad ka qayb qaadataan waxna idiin yeeli mayso inaad ka qayb qaadataan waxba idiin taraysa sharaf bay idiin tahay dadka sidaas aan ugu baaqaynaa samaha jecel annaguna insha Allah ta'ala waxaanu ka shaqeynaynaa khayr iyo wanaag waxaanu sortaageynaa shar waxaanu u dulqaadanaynaa wixii dulduule na soo gaara cid laal cid aanu wax ugu haysanaana ma jirto hadii ba ay jiraan wax cid aanu wax ugu haysanaana ma jirto waa u dulqaadanaynaa insha Allah ta'ala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subhanahu wa ta'ala walaalaha inuu nabad siiyo kuwa kalena Ilaahay inuu nabad siiyo kuwa nabad qabana nabadooda Ilaahay inuu u siyaadiyo shirkada amalna waxaanu leenahay amalay Allah ku barakeeyo amalay sidaad noogu soo horeysay Ilaahay dadko dhan iyo shirkado dhan ha kaaga horeysiyo kuwa noo soo socdoona waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo waxaanu xusuusinaynaa dadka walaalaha meel kasta ay joogan taageerada sidaan ugu baahanay waxa u baahan dadka dhaawacmay ee shaqaaqada ku dhaawacmay waxaanu leenahay dadka shaqaaqada ku dhaawacmay waxa la taro ha la caawiyo shirkada amal waxaanu ugu dareynaa dadka dhaawaca haddii anagana soo xusteen iyagana xusa si maaratay ay qiimo iyo sharaf iyo aakhiradeena iyo xoolina Ilaahay idin ku barakeeyo kuwa kalena saasaanu leenahay qofkii colaad ku jirtoona nabada kaaga wanaagsan qofkii colaad ku jirto nabada kaaga wanaagsan qof ninka wiilkiisu ku dhintay oo samirka ku wanaagsan kalabada wiil ku dhimatay oo samirka ku wanaagsan kuwa kala alla ku barakeynaya haddii kuwa hore ka samanta kuwa dambe Allah ku barakeeyo xoolahaaga Allah barakeeyo oo xoogaaga Allah barakeeyo oo caruurtaada ninkii meesha wax ku gaareen samrow Ilaahay waxaanu ku waydiinay laan dheeraatay inuu Ilaahay ka dhigaanu ku waydiinay ninkii samrow Ilaahay waxaanu ku waydiinay laan dheeraatay inuu ka dhigo oo waxa aad haysatay dambe Ilaahay ku laban laabo oo ku saddex laabo oo ku toban laabo Ilaahay saasaanu ku waydiinay kii samri waayay qoriga barka haystoona Ilaahay waxaanu ku waydiinay inuu ku soo hanuuniyo Allah ku soo hanuuniyo qorigaaga Allah dadka ka duwo ilaahay muslimka kuma beego ilaahay meeshaad ku wada kuma beego ilaahay saasaan ku waydiinayna aad iyo aad baad u mahadsantahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh